hogaanka xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga wadani Sacad Cali Kaahin oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta warbaahinta mar uu la hadlay waxa uu ka waramay bilicda magaalada Berbera iyo sida ay kor ugu kacday waayadan dambe. Sidoo kale waxa uu siyaasigani ka hadlay shaqaalaha uu sheegay in shirkadda DB Well ay shaqada ka eriday oo ka mid ahaa muruqmaalka istaafadooranka dekedda magaalada Berbera ka howlgala, isagoona ugu baaqay hay-adda shaqaalaha ee Somaliland inay ka howlgasho sidii shaqaalahaasi loogu celin lahaa shaqadooda. Waxaan imi magaaladii Berbera, waxaan joogaa hadda maanta ku saddex. Alxamdulilah, waa fiicantahay magaaladii, waa qurux badan tahay. Bilicda gobolada kale way dhaantaa. Magaalada intii aan joogay waxaan ku soo arkay waniga bilicdii iyo quruxdii waa sheegay. Runtii xogihii magaalada intii aan joogay aan la kulmay waxaa ka mid ah inay jiraan niman shaqaale ah oo tiradoodu 18 meelaha tahay oo shaqadii laga ceyriyey shirkada DB World shaqadii ka eriday. Siyaasad maaha arrinku, waa shaqo waxa la isku hayaa. Dadkaas waa dad muwaadiniina, dee shirkaduna waxay maamushaa dekedda magaalada Berbera. Sistemka ay ku maamushana dee waynu isla ognahay oo xukuumaddii hore ku wareejisay oo shaari doontaba hal haatiyo aragti kastaba laga haystee. Adigu sistem magaca Somaliland la yidhaahda bay kula wareegtay dekedda Berbera. Shaqaalaha dee ikriimar bay la gashiyay heshiis, maadaama shaqo tahay waxay la isku hayo oo aanay siyaasad ahayn. Xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda dhammaanteeyo waxaa noo taala in shacabka la ilaaliyo danahooda, waayo Soomaaliland waxay la ognahay dad shaqo laga ceyriyaa maanta ama laga eriyaa inaanay u baahnayn in shaqo loo abuuro dadka mooyaane. Markay sidaa tahay, xukuumadda waddanka ee dekedda maamusha waa jahannam, laakiin se asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda inagu Soomaalilandar baynu nahay. Waxaan jeclahay anagu ka xisbi ahaan waxaan mar walba dhiirigelinaynaa shaqo abuurka iyo in bulshadu shaqo hesho. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaan iyadoon mucaarado la gelinaynin xukuumaddii iyo asxaabtii iyo ummaddii bulshada iyo warbaahintii iyo dadkeenii de ummadda cayaanta u ahayd ee bulshada indhaha u ahayd aynu guntiga dhiisha uga dhigno. Hadday wax inaga qaldameenna aynu saxno arrintaa laga odayeeyo shaqaalahaas shaqadoodii lagu celiyo. Maamulkuna malaa hadda waqtigan la joogo filimaayo inuu dhageysto dadkiisa. Kii ka horreeyey ka daraa, laakiin kadaalik maanta waxaad moodaa dadku inay wax kale ku mashquulsan yihiin, dowladdu wax kale ku mashquulsan tahay. Aad baan uga xumahay in maanta qof nolol haysta oo shaqo haysta lahaa waa laga soo saaray shaqadii oo banaanka u jooga oo maanta taagan meel cidlo ah. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan fariin u dirayaa hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaaluhu iyada mas-uulka ah shaqaalaha, tii inay iyadu caymiskeedii samayso, shaqaalaheedu ku ilaaliso, ay ku daba socoto oo qaladaadka shaqaalaha kaga yimaada sharaa'igii cidday u shaqeynayeen inay ajaanibka heshiiska la gelayaan ay soo farageliso oo ay dul taagnaato waa lagama maarmaan. Anaguna arrintaa waanu ka odayeen inaan ka xisbi ahaan hay-adda shaqaalaha iyo dowladdan. Waxaan leeyahay si isku mid ah aynu dadkeena shaqo ugu raadino. Arrintan maanta taaginno maaha arrin hawl yar ee 20 qof oo meel u soo baxay, waa kuwii horeba suuqa qaarna dee tahriib ku dhamaaday, qaarna cidla gidaarada ku wada baqtay yaani, oo dadka waxa qabyaalada iyo furfurka iyo qaylada ugu wacan ee ummaddu u arki weeye danteeda waxa weeyaan shaqo la'aantee. Shaqo abuur baa laynooga baahnaa ee deecid shaqaale dibadda loo saaro maanta meesha may oolin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasi Sacad Cali Kaahin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, uu shakhsiyaad gaar ah soo siiyey goobo ka mid a goobihii wasaaradda kalluumeysiga ee magaalada Berbera, isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxa uu yidhi: waxaa kaloo jirta Berbera maanta marka hore dhulboob baa ka dhacay. Wararkan magaalada ugu yimi waxaa ka mid ah in hadda halkan xeebsoor ku xigta eriyada meel eriyadaasa dhulboob dambe lagu wado laleeyay rag wasiir ah ayaa shaar kale iyagoo gashan doonaya inay qaataan oo hantiyaan oo badi aasaan, iyadoo shaar kalluumeysiiyo shirkad iyo wax la keenayo. Hadhowna magac kale lasoo bixi doono, haddii lasoo bixi doonto aydhowna garan maayo. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxaa leeyahay xukuumaddii horaa lagu eeday dhulboob, tiinina hadday badboob la timaado wax la qaadan kara ma ah. Dadkii inta beriga la iskala tago in badda la isla galo baddii la cuno wax caqli geli kara maaha. Lahaa maanta qof baa aasiya. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.